بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونا صندا وذا ميل والبوا جوك تيد كسر دو مركلة فلنقين كصاب سن جدهان أنا قوم رعد دا إياه كو والرمية قيبت أنا وحم كقوله وذا جد دنا قارما إياه ديارة دا دجال تركيا وصوص ساري بايرق <applause> تي بي تري أي شق جل دون تا ورك يقول مصيبة وين كدا على جده هذلك العراق لما شذا الله ما بقول كده واتي أراسكي مرجع السبب دل معلومات كي يقول دم بيوم كله وذا waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan afarta hub ee ruushka ilaa iminka uu isticmaalay dagaalada ka soconaya gudaha dalka ukraine hubkaas oo reer galbeedka iyo ciidanka dowladda eukraine saraakiisha ugu sarreysaba ay ka qayliyeen soo dhawaada mar kale kamid noqon saaxiibadeena ligesaar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada jecel inay helaan macluumaadyadii ugu dambeeyey gudahan caalamka marka hore se aan soo koobo wararka ugu waaweyn jeneraal khaliif al xaftar oo ku xoog badan dhanka bari ee dalka libya ayaa maanta waxauu gaaray magaalada moscow ee caasimada dalka ruushka halkaas oo la sheegay inuu kusoo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda ee dowlada ruushka sergey lafrov generaalkan ayaa waxaa lagu waramayaa inuu kulamo kala duwan doonayo inuu la qaato mas-uuliyiinta dowlada ruushka waxaana muuqaneysa inuu casuumaad uu ka helay mas-uuliyiinta dowladda marka la eego wararkii ugu dambeeyay ee soo baxaya waxaa soconaya wada hadalo badan oo jeneraalka la doonayo in looga dhaadhiciyo sidii uulasii shaqeyn lahaa ciidanka vagner iyo mas-uuliyiinta dowladda ruushka maadaama ninka saaxiibka dhow ay ahaayeen ee yefgeni berigoshin uu ku geeriyooday shilkii diyaaradeedee ka dhacay magaalada moscow ee caasimada dalka ruushka arintan ayaa waxay kusoo beegmeysaa laba todobaad ka hor markii wasiir ku-xigeenka wasaarada gaashaandhigga ee dowlada ruushka uu tegay dhanka bari ee dalkaasi libya kadib markii sida la sheegay csuumaad uu ka helay genaraal khaliif alxaftar oo ah nin ku xoogan dhanka bari ee dalka libyyaugu dabe xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dowladda mareykanka antony plinkin ayaa waxauu shaac uu ka qaaday in wadankiisa si ku-meel gaar ah u u joojiya gargaarkii lasiin jiray dalka gabon oo dhowaan uu ka dhacay afgambi military qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda mareykanka waxaa lagu yihi dowladda maraykanka waxa ay si ku- meel gaara u joojisay caawintii dhanka dibadda oo la siinayay dalka gabon waxaana lagu waramayaa in <imitation> wax shuruudo ah lagu xiran joojinta caawintaasi sidoo kalena ma jira macluumaadyo kale oo intaasi dhaaf siisan dalka gabon dhowaan waxaa ka dhaca afgambi military oo looga soo horjeeday saraakiishii muddada badan hogaamineysa dalkaasi si gaar ahaneyd madaxweynaha cali bongo oo ku dhawaad afar iyo toban sano maamulaya dalka gabon ayaa xilkiisa waayay markii ay afgambi military ay sameeyeen saraakiisha madaxtooyada ugu sarreysa waxaana lagu waramayaa inay sii xumaaneysa muddooyinkii ugu dambeeyay xiriirka reer galbeedka iyo dalalka ku yaala galbeedka qaaradda afrika wararkaas ayaa waqti xadirkan ugu waaweyn caalamka u diyaargaro inaad daawato qaybaha kale ee ka haadsan barnaamijkeena falanqeynta waxaan ku horumari doonaa dalka ciraaq iyo musiibada ka dhacday warbaahinta dalka ciraaq iyo guud ahaan warbaahinta caalamka ayaa si weyn maanta diiradda u saaraya musiibada xoogan ee ka dhacday dalkaasi ciraaq in ka badan boqol iyo konton ruux ayaa lagu warramayaa inay ku geeriyoodeen shan boqol oo kalena dhaawacyo ay soo gaareen qaarkood dadka dhaawacyada ay soo gaareen waxaa lagu waramayaa in xaaladoodu ay halis tahay arinta waxay ka dambeysay kadib markii dab uu ka kacay dhismo ay ku sugnaayeen dad aada u tira badan oo ka qeybgalayay xaflad aroos oo ka dhaceysay gudaha dalka ciraaq xafladaani aroos ee dabka uu ka kacay waxay ka socotee magaalada xamdaaniya lagu magacaabo waxaa la sheegay in ku dhawaad kun iyo boqol ilaa iyo kun ruux inay ku sugnaayeen oo ka kala socday ehelada labada ruux ey isguursanaysay

fadlan soomaaliya iska ilaaliya halisyada noocaani oo kala ah marka la joogo goobaha xafladaha arooska xillii ay arooska iyo aroosada iyo dad aada u tiro badan ay ka qeyb galayeen ee qoobka ciyaar ayaa lagu warramayaa dabkaasi inuu kacay waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in dadka qaarkii oo qoysas ahaa ay ku geeriyoodeen dabkani xooganay ka dhacay xafladii aroos ee musiibada ah isu badeshay magaalada xamdaaniya ee dalkaasi ciraaq dadka dhintay waxaa lagu waramayaa inuu ku jiro wiil dhalinyaro ah oo hooyadii caruurtiisa iyo xaaskiisaba ku waayay xafladda arooska maadaama ay ka qayb galeen munaasabadan qoyskoodana uu ahaa mid ka mid a xubnaha isguursanayay sidoo kale dadka dhinta waxaa lagu waramayaa inay qeyb a ka yihiin ilaahi afar qoys dad ka koobnaa kuwaas oo qaarkoodna dhaawacyo halis ay soo gaareen kuwana ay ku geeriyoodeen dabkani ka kacay xafladda arooska dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in qaraabo aada u tiro badan oo labada wiilka iyo gabadha kala matalayay ay dhaawacyo halis ay soo gaareen in ka badan shan boqoloo ruux oo qaarkood dhaawacyadooda aada looga deyrinayo ayaa la dhigay xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada xamdaaniya ilaa iminka laakiin ma caddaa in wiilka iyo gabadha isguursanayay ay ku jiraan dadka dhintay laakiin warbaahinta dowladda ciraaq ayaa baahineysa in wiilka iyo gabadha la tuhmayo in dhaawacyo halis ay soo gaareen lana dhigay <laughs> xarumo caafimaad waxaa lagu waramayaa marka qaabka guriga ama hoolka oo u dhisnaa oo xitaa la tuhmayo in waxyaabo sahli karaya dabki inuu faafo lagu dhisay ama lagu daboolay inay qeyb ay ka ahayd waxyaabaha kordhiya khasaaraha sidoo kale gurigii oo dumay markii dabka uu wada qabsaday ayaa sababay in dad badan ay dhaawacyo halis ay soo gaaraan kadibna ay u geeriyoodaan gurmadka deg dega iyo saraakiisha dowladda ayaa weli waxay wadaan sidii dadkaasi loo samata bixin lahaa ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka goobjooga uu ahaa dhacdadan waxaana uu sheegay qaar kamid a saaxiibadii iyo qaraabadiisaba inuu ku waayo dabka waxaa kaleo uu sheegay dowladda in looga baahan yahay inay dadka si deg dega ugu gurmato maadaama dabkaani uu ku faafay meelo badan lagana baqayo tirada waxyeeladu ina inta ay kasii badato baaritaano guud ayaa sidoo kale soconaya waxaana lagu warramayaa xaaladu ina aada ay kaga darayso sidoo kalena waxaa soconaya gurmad oo dadka loo fidinayo gaar ahaan kuwa la tuhmayo in dhismaha burburay hoostiisa ay ku jiraan waxyaabaha kasoo kordha arrintan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah wargelin muhiim ah ma doonaysaa inaad barato qur-aanka kariimka adiga oo jooga gurigaada madarasada alnaafic waxaad ka helaysaa barashada xifdinta qur-aanka kriimka hingaada qur-aanka siirada nebigeenna iyo fiqiga haddaba haddii aad doonayso inaad ka faa'iidaysato fursaddan lixriir telefuonka shaashada kaaga muuqda oo baro qur-aanka kriimka xifdintiisa iyo hingaadiisaba adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqada tirada ardada la qaadanayo way xadidan tahay rlfnkahaaada kaaga muuqdo ms baykar ama saljuk byraktar ayaa waxa uu shaaciyay goorta sida rasmiga ah duulimaadka ay u sameyn doonto diyaaradda casriga ah ee drone ee lagu magacaabo byrak dar t b t re diyaaraddan waxaa la sheegay inay ka awood badan tahay byrakdar t b two agaasimaha waxa uu sheegay in bandhigga technofast oo maanta ka bilaabanaya magaalada izmiir ee dalka turkiga kadib diyaaradaasi ay sameyn doonto tijaabo rasmi ah ayna shaqogeli doonto waxaa kaloo uu shaaciyey in diyaaraddan oo sidoo kale loogu magacdaro siha t b tre inay leedahay awood ka dheer byrakh dar t b to diyaaradii hore waxa uu sheegay in ka badan siddeetan dowladood inay soo dalbadeen oo horey looga iibiyey dhaqaalo badanna uu ka sameeyay turkiga diyaaradan way ka awood badan tahay way ka gantaalla qaadis badan tahay wayna ka dhaqaaq badan tahay byrak dar t b two oo wacdare ka dhigta caalamka si gaar ahaana byrakhdar t b to waxaa lagu bartay dagaalkii nagorno karabaaq iyo markii turkiga ciidan tiro badan looga dilay gudaha dalka syriya halkaas oo uu ku baabi'iyey taangiyadii ay ciidamada mucaaradka ah ee b k k ay u isticmaalayeen dagaalka ka dhanka ah ciidanka dowladda turkiga ee ku sugan gudaha dalka syria turkiga wuxuu aada uu kaga carooday markii soddon iyo saddex askari hal maalin looga dilay dalka syriya kadibna diyaaradahan ayuu kiciyey waxaana uu ku baabi'iyey taangiyo badan oo ciidamada kasoo horjeeda ay adeegsanayeen agaasimaha shirkada bycar waxa uu leeyahay

agaasimuhu waxaa kaloo uu caddeeyey in sanadaha soo socda ay doonayaan inay soo saaraan afar diyaaradood oo kale oo daroonisa kuwaas oo kasii taya badnaan doona diyaaradaha dagaal ee bayrakhdaar hadda la isku yidhaahdo turkiga ayaa u muuqanaya inuu isku filnaan doonayo inuu ka gaaro qalabka ay isticmaalayaan ciidanka ammaanka ee dowladda turkiga waxay soo saareen diyaarado dhowr a taangiyo gantaallo maraakiib dagaal iyo noocyada kala duwan ee hubka oo ay isticmaalaan ciidanka militariga

waxaa la is weydiinayaa ruushka waa maxay hubka ilaa iminka uu adeegsaday ee ka yaabinaya reer galbeedka waxaan warbixintan kugula wadaagi doonaa afar ka mid a hubka ruushka uu isticmaalay ilaa iminka dagaalka soconaya ee guulaha u horseeday dagaalka ka soconaya dalka yukrain ayaa u muuqanaya inuu galayo weji kale reer galbeedku waxay wadaan inay noocyada kala duwan ee hubka ay gacantay u geliyaan ciidamada dowlada ukrain ruushkana waxa uu inta badan adeegsadaa qaar ka mid a hubkii la farsameeyey xiligii sofiyeedka warbixintan waxaan ku ogaan doonnaa afar ka mid a noucyada hubka ah ee ruushka ilaa iminka uu adeegsaday dagaalka xooggane ka soconaya gudaha dalkaasi yukrain warbaahinta aljazira ayaa daawacday macluumaadka ku saabsan afar ka mid a hubka ugu halista badan ee ilaa iminka ruushka uu isticmaalay dagaalka ka soconaya dalka yukrein tan i afar ilabaatankii bishii febraayo uhubka koowaad helikobtarada loogu magacdaraya xaaska warbaahinta ayaa warbixinta waxay ku bilowday helikobtarka loogu magacdaraya xaaska oo ah naaneys loo bixiyay helikobtarada weerarka gaar ahaana nooca loo yaqaana cam of coton y lobo waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid a helikobtarada ugu halista badan dhanka militariga marka la eego dunida xitaa waxaa loo tixgeliyaa inay ka mid taha kuwa ugu dhaqsiyaha badan markay isticmaalayaan ciidanka ammaanka waxaa lagu rakibi karayaa madaafiic dhowr ah waxaa kalo ay qaadi kartaa gantaallada lidka tahangiyada iyo midka lidka diyaaradaha

waa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda ruushka uu aada ugu faano waana mid ka mid a diyaaradihii la soo saaray sanadkii kun saaa boqosagaashan iyo toddobadii waa diyaaradda sidoo kale hacom b loo yaqaano waana diyaaradda sidoo kale ay reer galbeedka u yaqaanaan aligeta waana mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda ruushka ee k e f hubka labaad waa kubeerista miinooyinka halista ah ee wadooyinka iyo xarumaha difaaca dowlada yukrein ayaa dhankeeda waxay qiratay in ruushka miinooyinka halista badan uu inta badan geliya wadooyin muhiim aha kuwaas oo isticmaalayeen ciidamada ammaanka ee dowlada yukrein taasoo sababtay in askarti ugu badnaa yukrein looga dilo miinooyinka dhulka lagu aaso markay taangiyada ay dul marayaan askarta dowlada yukrein iyo saraakiisha difaac ayaana sheegay in halkii mitirba la geliyo ugu yaraan shan miino oo qaybo kala duwan ah taasoo haddii aad mid ka leexato tan kale ay ku qabanayso saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlada yukrein ayaa tilmaamay tirada miinooyinka ruushka uu ku aasay deegaanada isku horfadhiyaan inay yihiin kuwo waali ah waxaana uu carabka uu ku adkeeyay in dalkiisa muhiimad gaar ahaaneed uu siinayo sidii loo badbaadin lahaa askarta dowlada yukrein ee ku sugan furmaa hore ee dagaalka waana mid ka mid a awoodaha ruushka u sahlay in difaacyadooda laga soo gudbi waayo waana kaarto uu soo dejiyay mid ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda ruushka kaasoo lagu ammaanay bilo sharafna lagu siiyey hubka saddexaad waa diyaaradda aanduuliyaha lahayn ee laancid loo yaqaano ruushka waxuu adeegsaday sida la sheegay diyaaradaha aanduuliyaha lahayn gaar ahaana nooca loo yaqaano kamikazi ama laancid kuwaasoo inta badan la sheegay in lagu beegsado baabuurta gaashaamaan oo ay isticmaalayeen ciidamada ammaanka ee dowladda yukrain waxayna diyaaraddan wax ku ool ay ku tahay oo ay baabi'in kartaa taangiyada xitaa haddii ay yihiin kuwo duuga ama kuwo isqariya marka ay ku jiraan furumaha hore ee dagaalka iyo goobaha kaymaha waxaa kaleoo u fudud inay bartilmaameysato gawaarida taangiyada ay ka mid yihiin sidoo kalena dukum daakum ay ka dhigto madaafiicda ay isticmaalayaan ciidamada ammaanka ee dowladda yukrain hubka saddexaad ee ugu dambeeya waa bambaanooyinka dhanka hawada ee sofiyeedka ruushka wuxuu adeegsadaa sida la sheegay bambaanooyin laga soo tuuraya hawada sare kuwaas oo ku rakiban tiknolojiyadda horumarsan ee la farsameeyey xilligii soofiyeedka waxaana sida la sheegay mid kastaa miisaankeeda uudhexeeya kun iyo boqol ilaa iyo saddex kun iyo saddex boqol oo kilogaraam waa qaar ka mid a hubka reer galbeedka ka yaabiya ee ruushka u isticmaalay dagaalada ka soconaya gudaha dalka ukrain sidoo kalena ciidamada dowlada ukrain ayaa gacanta ku dhigaya noocyada kala duwan ee taangiyada dagaalka gaar ahaana kuwa abrams oo uu farsameeya maraykanka iyo kuwa kale ee dalka jarmalka inkastoo qaar ka mid ah taangiyadaasi lagu baabiiyoy furumaha hore ee dagaalka gaar ahaana aagaga dhaca dhanka bari ee dalkaasi ukrain maxaad ku kordhin lahayd qaybta oose aragtidaada ku reeb waad mahadsan tahay guud ahaan falanqayntii qeybtan waanaginta anigoo marcadda ayaa kuu waramaya falanqeynta lamid intaan ku kulmin doono nabadgelyo